runti wanaagsan daawadayaal waa barnaamijkeenii caafimaadka ee walking clinic dhakhaatiirta soomaalida ka howlgasha ay mar walba nagala qayb qaadan jireen todobaadkan barnaamijka aadna weydiisateen inaan idinkala qayb qaadano dhakhtar markaa ku habboon oo takhasus gaar ula aan idin keeno waa xanuunka gaaska oo dunida oo dhan fara kor ku haya soomaaliduna aysanba ku sii jirin qofkaad aragtidba wuxuu ku leeyahay gaas baa ihaya laabdilaac baa ihaya ma joogi karo cunto ma cuni karo waxyaalahaas waxa keena cidda u dhagan nugulino xanuunkaasu ku dhaco daawo sida loo daaweeyo iyo goorta ay tahay inaadan sugunin ee dhakhtarkaaga aad halhaleel u gaartid waa goorma su-aalahaas ayuu barnaamijku caawa ka jawaabayaa adigoo ilaahay tala saaranaya inaad daawo raadsatid dhakhaatiirta meesha laga helo iyo ciwaankooda hoos waan kusoo qornay ha ka walwalnina laakiin muhiimaddu waxay tahay bal su-aalaha qalbigiina ka guucaya intii aanu soo xuuraabinay waanu islahayn alleleh intaan ayaa ugu culus ayaanu bulshada soomaaliya caawa la soo horfadhiisanay marti ayaa waxa marti waxaa noo ah doctor maxamed axmed ayaa marti noo ah oo working clinic ka howlgala oo aad taqaanaan dhakhaatiir muddo dheer aan wada shaqeynayna doctore sharaf iyo karaama ii tahay inaanu is horfadhiisano mar labaad soo dhawo asalaamu calaykum horta waa salaamaanta waana ku maadsan tahay chaniskana siinaysa inaan dadka soomaalida aan inta kala xiriirno oo wixii aqoonteena cilmigeena inaan u gudbino aan nagu caawino wixii feedbackna ay noogu yimaadaan si aan uga daawano dhibaatadooda caawa waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo arrin ku saabsan xanuunka ku dhaca caloosha iyo islamarkaasa kulliba isku xiriin iyo reflexiga oo ah soo laabashada cuntada soo laabanaysa laabjeex aan dhahno taas way muhiimadii inaan caawa aan ku dadaalno inaan taabano labadaas waa yahay gaas iyo laabjeex baa yahaya halkaas ay gubanaysa ma seexan karo haweenkii markaa seexda cuntadii waa soo noqonaysaa laabdilaac baa nafti ii keenay bogga ayaa i gubanaya qof baa wuxuu noo soo qoray bogga ayaa i balbalaya hadda ka hor arrimahaas ayaanu ka jawaabi doonaa dhakhtarku arrintan takhasus gaar ayuu leeyahay uurku jirta waana dhakhaatiirta talyaani kusoo bartay muddo 30 sanana joogay haatana working clinic ayuu ka howlgalaa doctora aynu ku bilaawnay qolmarka ugu horeysa su-aasha kuwaadan jeclaan kuweydiiy waxay tahay waa maxay calaamadaha qofka uu ku gartaa caloosha ilaan xanuuno badan baa ku dhici kare bal calaamadaha iyo astaamaha lagu garto waxaana inuu gaas yahay iyo laabdilaac inuu yahay iyonuu wax kaloo ka duwan yahay oo marka hore noo dulma soo dhugo horta calaamadaha commonka ah oo lagu yaqaano waxay yihiin midda badan inta ugu badan inuu qofka bogga anaga soomaali bogga ay xanuunaya caloosha qeybtan kore ah bogga ah iyo iyadoo la socoto laabjeex oo waxaan cunay oo igu soo laabanayo ama waxbaa igu taagan dhuunta ii taagan taas waxaa sii raaca labada mataga qofkii oo dareemaya inuu markasta dibirsan yahay inuu markaas daaca badan ku daro dadka qaarkood in dhuusada kusii badan tahay iyo intaas dhan ay waxay keenaysaa calaamadaas marka laisku daro ayaa waxaa la yidhi qofka gas baan qabaa anaga gastid gas baan dhahaynaa ama waxaa dhici kara inuu qofka markaasu dhahay waxaan qabaa laabjeex marka intaasi kulle waxay noqonaysaa calaamad kuu sheegaysa inuu qofku uu ama tuubada hunguriga cuntada soo marayso iyo caloosha albaabka u dhexeeya inuu si fiican u shaqaynaynin ama calooshii gudaheedii inay wax dhibaataa ka jirto marka waa inaan labaas aan u kala qeexinaa ka bacdina wixii talaan aan ka siinaa kuwa ugu badana ah ma inta badan noogu yimaada dadka noo yimaada waa gartay marka calaamadahan lagu kala garanayo markaad si fiican u qeexidid maxaa ka mid ah maxaa lagu garan karaa inuu waxaanu yahay gaas iyo laabdilaac ee uusan ahayn xanuunada kale intaanan u gudbinin risk factorka iyo waxyaalaha kaloo la midka horta si loo ogaado inay xanuun kale meesha ku jiraan in kale kulle waxaan u baahannahay inaan qofkii la arko oo la qeexo oo la fiirsho maxaa la lahaa qofka horta markuu dhibaatada sheegana horta qofka suu yahay marka dadkaan kala saarno horta dadka xanuunkana ka hadlayna ama dispepsiyada ama inta hadda sheega waxaa laisku dhaha dispepsiya laisku dhahaa oo ah injection oo qofkii cuntadii si fiican ma u shiidaa u dhahay cuntadii cunay laakiin ma shiidaayo dadka dumarka iraga baa kuwda badan tahay ilaa waxaa laga hadlaa 300 saasay tahayna dadka waxaan dhihi karnaa dad bay gaar ahaan ugu badnaan kartaa oo ah dadka tusaale ahaan miisaankooda uu saa-id yahay dadka sigaarka aada u caba dadka daawooyin badan qaata maxaa la oran jiray dadka under stresska ah oo qaba anxiety ama depressionka qaba
kwasi waa kuwa ugu badan taa halka kuwa kale baa ku dhici kadaa magartay marka markii qofkii la arko oo sheekadiisa la ogaado ayaa waxaan dhigi karnaa tani u badan taa ama taas u badan taa inta la gaarin ba maxaa lahaa baaritaan qofka dhiig ama waxa laga qaadayo marka taas macnaheedu waxa way calaamadihii waa common laakiin waa in markaas qofkii iyo calaamadinta la isku saaro iyo markaas si gooniya loo sii qeexo mid kalena haddii qofku yahay qof da'diisa markaas tusaalean ku adka layso kale konton uu gaaray ama u dhow yaama ka badan yahay markaasna dareemaa inuu miisaankiisii uu dhacay inuu qofka dhiig la'aan hayso markaas waxaa noo furmaaya calaamada inay wax oo ah high risky ay wuxuu ahayn gaastri simal laakiin wax kaloo noqon kara kansar noqon kara kale noqon kara marka taasina waxay noo sheegaysaa qofkii marka la arko u dhibaatadu sheegay in ay flag red flag ku anaga dhahno kale ay noo noqonaysaa waa gartay doctor waxaan kaloo rabin inaan ku wajiyo dadka riskiga u ah ama u dhagan nugul xanuunkan waayo maxaayse kaga duwan yihiin dadka kale oo markaas ay u dhagan yihiin cuntadooda ama lifestylekooda ma wax la kala dhaxlaa bal arrimaha laftigooda noo dulmar adigoo mahadsa horta dadka ugu badan tahay arrintani markaan kala saarno gruubka xanuuno kala qaba oo ka dambaysa taas waan dhigi karno qofku wuxuu qabaa coronal disease ama liver function liverka ninka beerka laga hayaa qofkii ama keliyaha laga hayaa ama sokor buu qabaa garatay ama tyrodku uu aan shaqaynaynin kuwaasi waa group group kalena waxaa dadka lifestylekooda uu yahay qof maxaa la dhahaa si regular cuntada cunaynin qof markasta cuntadii si degdega ku cunaaya qofaan sida cuntadii calaanjinaynin oo waqti si degan ku cunaynin garatay qof sigaarka cabitaankiisu badan yahay ama waxaa laga dhigi karaa kafeegiisu badan yahay ama qof aan nasanaynin dadkaasna waxay yihiin dad high risk waxaa banaanaysa inuu caloosha acid badan ay soo saarto taasoo keenaysa in qof calooshi ay gubato marka inta hadda kuu sheego dabadheer oo dambaysana waxay keenaysaa in caloosheena ay soo saarto acid badan taasina caloosha uma dul qaadan karto magarti doctor aad iyo aad umahadsantahay daawad yar waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo aanu halkan kaga soo dirinay bishii laba jeer dhakhaatiirta soomaaliyeed ee walking clinic ee takhasus kala duwan leh ee ciwaankooda hoos idin kaga muuqdo ayaa alaaba nagala qayb qaatay mar walbana waxaan soo diyaarinaa mawduuc aanu isleenahay bulshadu way doonayaan in badan oo ka mid idinkaa noo soo qora kankan xiga wuxuu noqon doonaa fyrodka hadduu ahaan lahaa kan kacsan iyo kan densemba hadduu ahaan lahaa oo aad noogu soo qorteen kaasna ha u dayma la-aanina haddii aan dhakhtarka dib ugu noqdo isagoo aad iyo aad u mahadsan iyo idinka daawadayaasha oo meel kastoo dunida ka joogtaan dictore haddii aynu eegno waxyaalaha sababa waa maxay sababta keenta waxaan inay dadku ku dhacaan xanuunkan gaaska ummaddii beerkii ay guganayso laabdilaac u jiro dibiro ay jirto qofkii maaragtay noloshiisii o dhan markaas ay cakiran tahay waa maxay sababta ma laga yaabaasa inay waxyaalo kale ay sii noqdaan waxaanoo dhinto ay sii waxyaalaha taas marka ka bilowno caloosha mise waxaan ka bilaabnaa hadhiilaa isoofagada oo hunguriga cuntada maraysa ah ayaan ka bilaabaynaa midda koowaad oo ah in qofka uu caloosha maxaalaaao caloosha maaha isoofagada ama hunguriga cuntada soo maraysa uu kaga dhaco inflammation oo keenaysa qofka waxyaalaha kulul uu cunayo ha noqoto ama waxyaalaha basbaaska wax noqotoba markaas meeshii gubaya oo inflammation ku dhacay taas waxay keenaysa inuu qofka uu mar in uu xanuun shafka ah oo wax gubanayaan uu qabo taas waxaa ku xigaysa midda labaad markuu qofku uu wax anatomicala oo xubintiisi uu samaysnayd ay wax ka qaldamaan oo ah dad badan baa lagu sheegay oona yaqaana ama loogu yimaada wax ladhaho hernia oo ah albaabka hunguriga iyo caloosha u dhexeeya oo ladhaho cardias ayaa xurid waxaa loo baahay markuu qofku cuntada cuno cuntadii caloosha gasha inay dib usoo laabanin waa sidii albaab oo marka waxaa dhex sagay qaarkood in albaabkaas shaqadiisa intay xumaato ee caloosha wixii ku jirta ay soo laabanayso ay ku soo laabanayso hungurigii isoofgada taasna ay keenayso laabjeexa dadka sheeganaya sababto ah albaabkiibaa si fiican u xirmaynad weliba dadkaasi waxaaba kusii badanba hadday cuntada intay cunaan habeenka jiibsadaan inay cuntada kusoo laabata ee qufac badanna ay qabaan sababto ah wixiba intay soo laabtaan ilaa dalqaday u timaadaan qufac saa'ida habeenka u keenaya haddaan weli hoos usii degno waxaan aadaynaa stomakadii oo ah calooshii taasna marka waxay noqonaa in qofka ama
daawayn uu qaatay sida aan ka soo qaadano qofkii xanuun buu qabaa painkiller buu qaadanayaa oo xuubkii calooshii dhibaato u keenaya ama saadaa uu shoo qofka stress badan buu qabaa oo calooshii ba asidda soo siidaynaysa ama midda saddexaad waxaan dhahnaa qofkii wuxuu qabaa waxay dhahaan bakteeriyada ay dhahaan helicobacter oo caloosha ku abuuranta oo keeni karta arrintaas taasna waa caloosha waxaa kaloo samkaasna keeni karta calaamadii kale hadduu qofka xameetida ee dhagaxaanka ka jirto ama pancreaska ee dhibaato ka jirto marka laakiin caawa waxaan ku dadaalaynaa inaan ku istaagno midda caloosha iyo midda cardiaska albaabka u dhexeeya caloosha iyo isoofagada oo markaas dad badan ay maalin kastay sheeganayaan Laab-Jeex cuntadii soo laabanaysay qaarkoodna dhowr jeer tuubo la geliyay waxa la qabtaa yiraahdaa hernia loo sheegay taas marka labaas ayaa ugu muhiima uguna badan inta badan ku dhibaataan sheeganayaan dawadayaal waa maqlaysaan waalada dhakhtarka iyo sida loo kala dhigayo xanuunadan ujeedada barnaamijka loo sameynaya waxay tahay inaad wacyigelin bulshada soomaalida hesho dhakhaatiir afkoodii hooyo ku hadlaysa oo ay ku ciil bixi karaan iyo afaf kaloo qaladii qaran sida talyaaniga ingiriiska iyo carabiga ayaa jooga islamar ahaantaadin caawinaya waxaa jooga o kale working clinic dhakhaatiir gaara oo dumarka arrimahooda gynecologistha waxa loo yaqaano qaabilsan ayaa jooga si kastaba ha ahaatee doctore haddii aanu su-aashaas ka gudubno oo aanu u gudubno baaritaanka iyo marka la baarayo diagnosiska waxaa loo waa sidee sida loo diagnose gareeyo markaas aad ku ogaataan xaaladdu siday tahay intaanan u gudbinin daawadii iyo kahortagii labada kudhow horta si loo ogaado marka qofka uu noo yimaado oo dhibaatadaas noo sheeganayo waxaa kow in physical examinationka kasoo kow qofka intaan waxaan ka qaadnaa dhiig baa laga qaadaa dhiiggaas laga qaadaa kulle waxay noqonayaan dhiigag maxaa la dhahaa noo caddaynayo qofka inaan wax ka fahanno gudihiisa gaar ahaan shaqada beerka shaqada keliyaha inuu sokor qabo waxaasdana waxa waaye cuduro chronica oo keeni kara waxa la dhaho gastroparesi oo micnaha calooshi awooddeedii murqiya calooshi inay yaraadaan taasina keeni kara inuu qofku cunto shididii ay ku xumaato taas dhiiggaas waxaynagu sababta u qaadan waxaa ka dambaysa arrimahaas isla markaasna waxaa opportunity aan haysanaa oo aan ku sameynaa aan kliinikadeena in aan ku dar dhiigga qaadano helicobacterka bacteriyada oo intaaday sheegay oo caloosha gasho oo intii calaamadaha aan sheegnaba keenaysa taasna haddii marka aan qofka aan ka helno meesha baan go-aan ku gaaraynaa inaan daawadii loo baahnay aan siinayno oo ah daawooyin u baahan in si regular loo qaato taasna masaamixisa in bakteriyadii meesha ku jirtay laga dilo ama la qalajiyo marka taas inta ku xigta waxa waaye haddii marka intaas ay arrintu ay sii dhaafto oo qofka muddo badan ay ku socoto sheekada waxa waaye istebada ku xigta marka qofka la dhahayo intaas baa la sameeyey weli calaamada waa jiraa inaan qofka markaas u dirno in loo sameeyo tuubadii la gelin lahaa caloosha oo la fiirinayo caloosha gudaheeda maxaa ka jira taasna waxay ku xigan tahay qofka da-diisa iyo calaamadaha aan dhahno maxaa la lahaa red flag oo ah kuwa markaas qofka miisaankiisa dhacay anemi buu keenay waxaasoo dhan laakiin maaha in hore toos qofka loogu diray dad badan baa noo yimaadeen waxaa rabaa inaan tuubada lay diro laakiin inta qofka tuubada loo dirin waxaa loo baahay waxaa jira isteebo badan oo ka horeeya oo la mari karo oo lagu ogaan karo dhibaatada laguna daaweyn karo tusaalena sida doctore sida maxay oo kale qofkii in marka haddaan bacteriyada ka helno daawadii la siiyo oo daawadii si toos u qaato naas kasoo kow qofka style lifekiis hadduu uu bedelin wixii meesha kusoo laabanayaan marka inta badan waxaa dhici kara qofka inuu canki bacteriyada ka hadlayn waxay ku xirantahay wax qofka maxaa la lahaa ijeenihiisa sida me waxa loo cunaya meesha waa lagu cunaya cuntadii nadaafadoodii iyo sidoo kale maxaa la oran jiray haddii qofka uu maanta uu ka fiicnaaday asbuuc kabacdi uu ku laabto inuu sameeyo inuu bisbaas cuno cunto shiilan uu cuno kabacdi wuxuu noqonaysaa wixii laba asbuucaa sameysa ku fiicnaatay ayaa haddana kugu soo laabanaya marka waxaa loo baahanya wax gaaba ilaa saddex bilood camala inuu qofka protocol ah inuu raaco si wuxuu mar uu uga fogaado idinka laftigiin waxayna siinaysaa waqti qofkii ad su ogaataan wixii dhibaya uu ka fogaado daawooyinkii uu qaato dabadna qofkii idin kusoo noqdo markaas dib baaritaan loo sameeyo go-aan la qaato taasoo aad iyo aad aadan kugu mahad celina haddii aynu u gudubno doctore dhinaca daawada ilaahay baa bixiye daawo ma leeyahay xanuunkaanu ma la daaweyn karaa
kliniga fara badan oo waxaa jira internet dadku ay ka gataan dhakhaatiir qualify aysan qorinin kuwa laga keena wadamada qaarkood oo cidi aysan waxba ka ogeyn oo suuqyada lagu iibiyaayo laftigooda halistooday wataan leeyahay gaas may daaweeyaan mar marka hore daawo ma leeyahay soo dhow horta gaasku daawo leeyahay ilaahay mahadiis oo waana daawooyinka gaaska loo qaatana way badan yihiin waxaa loo kala saaraa guud ahaan laba group garatay kuwa maxaa la oran jiray qaabilsan in xuubka caloosha ay difaacaan oo sidii tabeeta camal lagu meesha maxaa la lahaa xuub lagu daboolayo sida kuwaas waa group oo aan kasoo qaadana dad waxay maan gaviscolko kale ama mid kale dhahaan servistan ay dhahaan oo kale kuwaas waxay kugu caawinayaan markaad qaadatid in ay xuubka caloosha ay daboolaan oo wixii dhibaatada u keenayay ay ka difaacaan daawooyin kalena waxaa waaye waa tablet waa kliniya la qaadanayo oo maxay sameynayaan in dhacaankii saidka lasoo sii daynayay ay yareeyaan oo dhibaatada keenayay marka labadaas ayaa ugu muhiimsan daawooyinka la qaadanayo iyo sida loo qaadanayo marka inkastoo daawooyinka ay kala badbadan yihiin kala duwan yihiin qaar baa qaarkood aada ugu improvement ka hela oo qaar kale aan ka helayn marka waxay ku xirantaa subjectka inuu mar qaarkood uu ku fiicnaanayo middaan waxa lahay maanta tan baan ku sii waxa tan ima shaqaynaysay tan kale isii taasi waa daawooyinkaas iyo markaan ka hadlayno daawooyinka antibiyotikada oo la qaadanayo markuu qofku bacteriadaas uu positive u yahay kuwaasna waa antibiyotic oo loo qaadanayo ugu yaraan waa in la qaataa laba daawo antibiyotic waa laisku qaadanayaa taasina waxay ku xirantaa qofka haduu daawooyinka qaarkood haduu allergy ku yahay lama siin karo marka waa inaa optim waxay ku xirantaa go-aanka la qaadanayo inuu qofka qaarkood uu allergy u yahay inuu ahayn marka kuwaas inta badan standard ahaan waxaa la siiyaa qofka asbuuc baa la siiya waa la siin jiray laba asbuuc laakiin hadduu qofka markuu daawada uu qaato weli calaamadihii ay sii jiraanna waxaan u samayn karnaa extension baa loo samayn karaa oo loo dhereysanayo asbuuc kale loogu daraayo marka daawooyinka guud ahaan waa intaas laakiin intaas waxaa kasii muhiimsan qofka style lifekiisa inuu ka bedelo wax haddii kale waxaa daawada markaa adee qaadatid aada wixii keenayna aadan meesha ka fogaynin bilka bacdi ama laba bilka bacdi meeshii waa kusoo laabanaysaa oo ah gaar ahaan inaad waxyaalaha qaarkood cuntada oo ku dhibayay aad iska joojisid tusaalaha annaga dadka waxayna weydiiyaan cuntada maxaan cunaa mise maxaan cunin laakiin taas inta badan waa su-aal aan ugu jawaabno inaad fiirisid inaad samaysid daari aad samaysid oo wax kasta cuntaa cuntid oo ku dhibaya aad maalinta wax ka dambeeya aad ka saartid waxaad cunaysid sababta u fiirso waxaa arkaynaa qof canjeelo cunaya canjeelada ma dhibayso asoo laabjeex qaba mid kale canjeelada cunaya canjeelada laabjeex ba u keenaysaa marka saa daraadeed waxaa dhahnaa qof kasta waa kala duwannahay wixii ku dhibaya ka taxadir waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka brit somali t v ee dhakhaatiirta wokin clinic ee soomaalida aanu ku wareysano doctor maxamed axmed baa caawanala jooga oo takhasuskiisu yahay urku jirta waxaanu ka hadlaynaa xanuunka gaaska laabdilaaca dibirada iyo waxyaalaha lamidka oo soomaalida iyo dunidaba fara kulul ku haya doctora gabagabadii ayaanu kusii saqaynaya haddii aynu eegno kahortaga waxa la yiraahdo waxaa la yidhi daaweynta wuu ka wanaagsan yahay sidee loogaga hortagi karaa inta aanan u gudbinin qodobka kale oo muhiimka oo caawa barnaamijkeena ugu dambeeya oo ah goormo ayay tahay qofku dhakhtirkiisa inuu la fariisto ama degdeg ba lanaga samaysto ma laga hortegi karaa seesa looga hortegi karaa marka horta qofka waxaan hadda ka hadlayna waa laga hortegi karaa taasi horta waa mid oo kordhigida horta waxay wax kasta waxay ku xiran tahay haddii aan nolosheena caad ahaan aan ka hadlayno wax kastoo dhibaataa waxay nooga timaadaa waxaan naga afagelino iyo sa annaga wax u cunayno marka kahortegid markasta waxay ku xirantahay qofka inuu wuxuu cuntada cunayo isagu waxu cunayo inuu ka taxadiro tusaale ahaan waxaan kuusoo qaadan kartaa hadaa maanta aad rooti aad cunaysid adina hamburg baa cunaysaa ama waxbaa cunaysaa hadda adoo ordaysid cuntid iyo adoo meel intaa fariisatad waa sidii wax ku cunayaa is not same isla waxbaa cuntay laa mid adoo ordayso cunto dariiqa ordaysid kabacdi markaa cuntada dhameysid waxaad dareemaysaa laabjeex dibiro kan kalena adoo isla waxaa cuntay isku mid maaha marka taas waxay ku tusaysaa saa waxaan cunno inay wax kasta ku xiran tahay iyo kahortigideeda
markaasna aan ka taxadarayno waxyaalaha badan cuntada kulul cuntada basbaas kale cuntada shiilan waxaasna oo caloosha aan u fiicneyna in aan balance aan ku sameyno marka taas waxa ku misaamaxaysa inaad u baahnaan inaad taqtar u tagto ama inaad intaa sheegayna ay ku timaado taas kordhigada ugu muhiimsan waxa weeye waa taas een taqtar goorma aad tagi kartaa taqtarku tagidaan su'aal laba nooc inta hadda sheegayna marka uu qofku u sheeganaayo horta waa inta badan taqtarku loo tagayo waxa la hayaa Laab-Jeex baan qabaa Dibiro aan qabaa gartay taas waa mid kuwaad laakiin mid ugu muhiimsan oo taas ka sii weyn waxa weeye qofka markuu intaas uu maalin kasta uu ka qaadanayo dariiq ama suuqbaxa gadanayo daawooyinkan nexium waxa noqotaba oo ku soconaayo maanta qaada bari qaado laakiin same time dhacaysinu qofka miisaankiisa uu luminayo inuu qofki maxaa la dhahaa oo cuntada cunaya hilibkii waxa ay dhibaayaan in uu dareemayo inuu dhiiglaan ku dhacayso marka intaas sheekada maay gaaska uu yaqaanay ku maamul jikriiniga maahe wixii waxba iska bedelay marka waa inuu si degdeg ah taqtarkiisa ugu tagaa waas ku miimsan waliba waxaan ka leeynaa dadka da'dooda markaas la gaarayo 45 konto marka la gaaro marka waxaan dhici karo qof maatan gaastariiq qaba gaastariiq uu si bedelay kansar baa dhici karta waxaan dhici qof maatan Laab-Jeex qabay Laab-Jeexi uu bedelay xubkii hunguriga oo noqday kaasar ku dhici kara hunguriga oo qofku cuntada markuu cuntada cunayo cuntada ay dhibayso oo cuntada ay maraynin oo u baahan yahay inuu biyo badan cabo marka cunaa albaabka ka leeyna inuu xirmay marka waxyaalahaasna waxa noqonaysaa inuu qofku markuu arko miisaankiisu luminayo cuntada si fiican u laqaynin inuu dhiiglaan ku dhacday inuu ka fakaro inuu waxyaalaha noocaasna u furan uu fududeysan oo dhakhtarka u tago dawadayaal dhakhaatiirta oo walking clinic todobada cisho waa way shaqeeyaan saan hore kuu sheegay dhakhaatiir takhasus kala duwan iyo luqado kala duwan ku hadla ayaa jooga oo ka mid ahaa doctor maxamed cabdulaahi axmed oo haatan oo jooga oo uu ku jira ku takhasusay saan hore kuu sheegayna barnaamijka kan xiga wuxuu noqon doonaa arrinta thyroidka oo fura kulul ku haya rag iyo dumarba dumarba ha u badnaatay aad looga soo xiriiray oo barnaamijyadan aad ugu taxan inuu eegi doonaa maalmaha soo socda dinayada sore gabagabadii iyo gunaanadkii haddii aanu u nimaadno muhiimad intee le'eg bay leedahay dadku inay ilaahayna tala saartaan marka u horreyso isbeddel ay dareemaan dhakhtarkooda ay la saaxiibaan oo ay u tagaan oo aysan oranin oo wax kale iyo waa kan iyo sheekooyinka dadku ay ku sheekaysanayaan aysan dhegaysanin daawooyinka internetka laga garto oo aan la xaqiijin karin tayadoodana ay ka fogaadaan balse khatar keeni karto in taas kulli aniga horta mid aan farin aan kaga dhaafi lahaa waxaan lahayd gaar ahaan oo annaga aad u aragno soo laabashada arrinta infectionka aan daano helicobacterka taasna inta badan waxaa keena waa wax nadaafad xumada keenaysa taasna waxay ku xiran tahay maadaama aan faamiliga caruur ay leeyihiin caruurta helicobacterka waa ku badan yahay laakiin inta badan calaamadaha dadka waaweyn malaha taasna waxay keeni kartaa inay waalidkood ay u gudbiyaan waa sababaha keeni kara isgudbinta taas kaliya ma jirto marka waxaan ku dhihi lahaa nadaafad horta waa arrinta ugu muhiimsan haddaa markaan cunayno waxyaalaha vegetableska iyo salaatada waxaas in si fiican loo dhaqo kuwaas waxa masaamaxaysa weliba gaar ahaan arrinta helicobacterka soo laabashay marka dadbaba aad ugu soo laabtaa ay ka bartaa environmentigaas weliba anaga soomaalida la soco markaan makhayraha wax ku cunayno markaan gacmaha wax ku cunayno everything marka helicobacter waa wax ma afka laga qaala haddii dadbada ka soo baxaya aad iyo aad doctor aad dhaqumaad celinaya boqolkiiba boqol sharafii karaamayeedana marka loo fariistaa waxaan jeclahay inaad ka faa'iideen dhakhtarka aqoontiisa iyo sida uu qaadaa dhigay xanuunkan Laab-Dilaaca gaaska daacada dibirada iyo sida dhakhtarka uga hadlay maqlisiin ilaahay tala saaro dhakhtarkaaga la saaxiib daawana raadiso xana isiganin oo ha isoranin waa waxba ma ahan waa iska tegeysaa sheekooyinka dadka ha dhegeysanin markaas ayagoo aan dhakhaatiirta ahayn dhakhaatiirta soomaalida xirada aad baad ugu mahadsantahay doctor maxamed cabdulaahi axmed walking clinic ka socday barnaamijka nagala qeyb qaatay intaanu barnaamijka ku kulmi doono daawadayaal waa idinkaga mahadcelina barnaamijkan aad daawanayseen iyo kuwa qalabka soomaaliya jiida ee naftiina ka dhowracay.